kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kuna soo dhawaada idaacadda subaxnimo ee laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Waa aroornimo talaada ah 9 Janaayo sanadka 2018, saacaddu waa 7:00 aroornimo Afrikada Bari. Qodobada aad barnaamijka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo yeelanaya wadahadalkii ugu horreeyey muddo ka badan 2 sano. Tuniisiya oo ay hareeyeen mudaharaadyo ka dhan ah sicir barar la sheegay inuu dalka la degay. Soomaali loo doortay guddoomiyaha guddiga dhaqaalaha ee gobolka Minnesota, haddaba maxaa u qorshaysan? Magaalooyinka ugu lacagta badan dalka Mareykanka, aniguna waxaan rabaa inaan ku dadaalo in magaalada la ballaariyo dakhligeeda, in loo qaybiyo lacagta si cadaalad leh, lagana fakaro dadka danyarta ah, fursadaha loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay. Taasna aniga focus ay tahay, waayo dadkaas aan matalaa, dadkaas aan doorto. Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan oo intaydu waa original. Waa haweeney loo kireystay inay dadka ka oysiiso marka uu qoyska qof ka dhinto. Qodobada iyo kuwa kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka uu soo saaray Axmed Badar, anigoo Xasan Cali Geelaha ayaan idinla socosiin doonaa haduu eebaha wadaleedmo. Balse marka hore aan ku bilowno warkii caalamka, waxaa diyaar u ah Xasan Haybe. Maasanid Geelle. Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed ayuu wadahadal uga bilowday tuulada wadahadalada ee Banmanjoon, waana wadahadaladii koowaad ee labada dhinac dhexmara muddo 2 sano. Hogaamiyaha guddiga Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegay inuu rajaynayo in natiijo wanaagsan ay gaari doonaan. Labada dal ayaa ka xaajoonaya macquulnimada sidii Waqooyigu uga qaybgali lahaa ciyaaraha xilliga qaboobaha ee Olombiga. Wararka ka imaanaya dalka Mareykanka ayaa sheegaya in ay macquul tahay in Robert Mueller, oo ah dacwadooga khaasa uu wareysi la yeesho madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mueller ayaa baaraya macquulnimada in Ruushku uu faragelin ku sameeyey doorashadii Mareykanka. Nin ayaa lagu dilay dalka Tunisia intii ay socdeen mudaharaadyo waaweyn oo looga cabanayo dhaqaale xumada. Dibadbaxyada ayaana ku faafay dhowr magaalo. Dadka mudaharaadaya ayaa isku dayaya in ay is-abaabulaan, laakiin qaar ka mid ah dadkii dibadbaxayay ayaa ka soo muuqan doona maxkamad maalmaha soo socda. Goobaha qaarna booliiska ayaa dadka ku riday qiiqa dadka ka ilmeysiiya. Telefishin laga leeyahay Israa'iil ayaa baahiyay cod 2 sano ka hor laga duubay wiilka ra'iisul wasaare ee Benjamin Netanyahu oo ku sugnaa baar ku yaala magaalada Tel Aviv dusheeda. Wiilka Benjamin ayaa ka hadlayay saameynta uu aabihii ku leeyahay heshiis gaas oo qiimihiisu bilyan dollar ku kacayo. Qareenka Netanyahu ayaa sheegay in wiilku uu macna la'aan isaga hadlayay markii uu khamri cabidda doontay. Ugu dambeyna, dacwad ogeyaal Faransiis ayaa baaritaan ku bilaabay shirkadda Apple kadib markii ay qiratay in ay si ula kaca u cusleysay noocyadii hore ee iPhone-nada sii gaboobaya. Dalka Faransiiska waxaa mamnuuc ka ah waxa loo yaqaano curyaaminta la sii qorsheeyey. Warkii dunidana waa nagayntaas Geelle. Aad ayuu u mahadsan yahay Xasan Haybe oo nala socodsiinayay warkii caalamka. Halkaad ka dhageysanayseen waa laanta af Soomaaliga ee BBC-da. Dhegeystayaal, u diyaar garoba qaybaha kale ee barnaamijka. Aan ku bilownay sidii aad warkaba ku maqlayseen, wafuud ka kala socda wadamada labada Kuuriya ee dariska ah ayaa sheegay inay ku rajo weyihiin in wadahadalka labadan dal dhex marayo uu noqonayo mid miro dhal ah. Waa markii ugu horreysay oo labadan dal ee dariska ahi ay si toosa u wada hadlaan muddo 2 sano ka badan. Waxaana hadda laga wada hadlayaa oo hadalkaasi ku saabsan yahay sidii Kuuriyada Waqooyi ay uga qaybgali lahayd ciyaaraha Olimbikada ee qaboobaha ee bishan dambe lagu qaban doono Kuuriyada Koonfureed. Wararkii ay arrinta BBC-da ka qortay waxa inoo haya Axmed Badar. Wadaxaajoodkan u dhexeeya shan sargaal oo sarsare oo labada dhinac ka kala socda ayaa waxaa diiradda lagu saaray dooraan qaabka ciyaaryahanada ciyaaraha fudud ee Kuuriyada Waqooyi uga qaybgali lahaayeen ciyaaraha Olimbikada ee xilliga qaboobaha. Ciyaarahan ayaa bisha soo socota lagu wadaa inay ka dhacaan dalka Kuuriyada Koonfureed, balse waxaa sidoo kale jira arrimo kale oo dahsoon oo laga wada hadli doono si sare lagu qaado xiriirka labada Kuuriya. Iyadoo ay wadahadaladani bilaabanayaan, ayaa hogaamiyaha ergada Kuuriyada Waqooyi waxa uu sheegay inuu rajaynayo in wadahadaladani ay natiijo wax ku ool ah ka soo bixi doonto. Wasiirka midaynta Kuuriyada Koonfureed Joo Myang Gyon, oo isagu hogaaminaya ergada Seoul, ayaa saxaafadda faahfaahin ka siiyey waxyaabaha diiradda lagu saari doono
wada hadaladani waanu ka qayb gali doonaa shirka looga arinsanayo ka qaybgalka kuuriyada waqooyi ee ciyaaraha qababaha iyo kuwa dadka curyaanka ah iyo sida loo horumarin lahaa xiriirka labada kuuriya waan ogahay in wax badan laga filayo kulankan maadaama uu yahay kulankii ugu horeeyay ee dawladda cusub ay la gasho Pyongyang iyo xiriirka lala lahaa kuuriyada waqooyi oo muddo dheer meesha ka maqnaa waxaan doonaynaa in ciyaarahani ay noqdaan kuwa nabadeed iyadoo tallaabo muhiim ah loo qaadayo dhanka xiriirka kuuriyada waqooyi isla markaana la gaarayo heerka ay dadka naga filayaan kulankaasi waxa uu ku dhici doonaa jawi wanaagsan mana noqon doono mid lala degdego xiisadda gacanka kuuriya ayaa si aad u sareysay xilli kuuriyada waqooyi ay horumarinayso isla markaana ay tijaabinayso hubkeeda nuclearka iyo gantaalada taasi oo ka dhana qaraarada qaramada midoobay xambadar waa umaadsan yahay waxaana la socodsiinayay wararka BBC ka qortay ee shirka labada kuuriya ee dhageystayaal ayaa raayigooda ka soo dhiibtay waxa ka mid ah saxardiid haashi ardaalo jooga boorame waxa uu yiri kulankaasi ay yeelanayaan saraakiisha labada kuuriya waa mid aan waxba soo kordhinaynin waayo colaadda u dhaxaysa labadan dal waa mid gaamuurtay oo ay dabada ka riixayaan buu yiri wadamo shisheeye ee heshiis laga gaarana xiisadan labada kuuriya waxay la mid tahay jiir iyo bisad heshiiye buu yiri waana mid aan marnaba dhacaynin aragtideyda fa nin leeyahay hadana waxa uu leeyahay waxa uu jooga Hargeysa waxa uu yiri saraakiisha Kuuriyada Waqooyi shirka ay la yeelanayaan dhigooda Kuuriyada Koonfureed waa arin ay xal u arkaan in Kuuriyada Waqooyi ay ku sii horumarin karto hubkeeda nuclearka aad ayuu maasan yahay dhageystayaasha ra'yigooda soo dhiibanayo in dhanka ay Mareykanka hadii aanana golaha deegaanka ee degmada Minneapolis ee wadanka Mareykanka ay raahday Minnesota in ayaa xalay loo dhaariyay xafiiska deegaankaasi golahan oo loo soo door oo la soo doortay bishii November ee la soo dhaafay ayaa xilka hayn doona 4 sano ee soo socota Cabdi Warsame oo ka mid ah golahaasi laga soo doortay xaafada Lixaad ayaa loo doortay gudoomiyaha gudiga dhaqaalaha ee magaalada Minneapolis marta kadib ayuu wariyaha BBC da Maxamed Xaaj Xuseen Shiine waxa uu la ka wareystay sida uu yahay dareenkiisa walaa alxamdulillaah waxa dareemaya maxay ahayd inaan hawshi ka soo baxnay waana markii labaad oo xilkan aan li dhaariyo oo aan la wareego marka isbeddel weyn ma jiro laakiin haddii waxa jirta way aragnimo badan oo waag hor aan leh aan haysan oo iyo kalsooni badan in wax badan aan isbeddeli doonaan magaalada insha Allah marka way aragnimadaasi aad ka dhaxshay xafiiska 4 sano ee joogtay ee maskaxada ku jira maxay yihiin horta waxa noogu muhiimsan waxa weey haddii maanta anigu uma yihi qof cusub oo xilka ku cusub waxaana maanta liigu wareejiyay oo dariyey in la wareego wasaaradda ugu muhiimsan magaalada oo ah dhaqaalaha ka hadalka baad waxaan ahay ways and means chair oo qofkii af ingiriiska yaqaan ways and means waa gudiga maxay ah dhaqaalaha oo hay'ad ka soo dowliye way leedahay taas aan ugu muhiimsan gudiyada magaalada ka kooban tahay waana fursad weyn waxaan aaminsanahay qofkii madaw ugu horeeyo waqti dheer oo hadal la wareego magaalada Minneapolis wax weeyaan magaalo dhinaca dhaqaalaha aan ku ah dhaqaalo aad far badan leh maxaa kaga qorsheysan marka dhaqaalahaasi inaad ku qabato ama qaabkeedu maareynaysan horta hadal socodtid anaka dakhliga soo gala magaalada aan ku shaqeyno waa 1 bilyan iyo 500 milyan dollar oo budget keen anaka laakiin magaalada GDP geedu waa 100 bilyan ku dhawaad ama magaalooyinka ugu lacagta badan dalka Mareykanka anigu waxa rabaa inaan ka soo baxo xilkan aan ku dadaalo in magaalada la balaariyo dakhligeeda in maxaa la dhaha loo qaybiyo lacagta si cadaalad leh lagana fakaro dadka danyarta ah ama haday noqoto gurheynta ama haday noqoto maxay shaqaaleynta ama haday noqoto fursadaha loogu talagalay dadka laga tirada badan yahay taas aniga focus ay tahay because waa dadkaas aan tala dadkaas aan doorto marka taas aan muhiim laakiin waxaan rabaa inaan ka soo baxo aan noqdo banka ways and means ugu fiicna oo haddii sanadii la soo maray Soomaalida hadaan dib ugu noqono maxaad isleedahay ama maskaxdaad ku haysaa bulshada Soomaaliyeed magaalada degan waxaan loo qaban kara horta bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada magaalada degan ba horta waa wax loo qabtaa laakiin Soomaalidu de waa dadkii soo doortay oo kalsoonida isiiyay ayakaana codkoodan ku soo baxay taasna ku mahadsan yihiin waxaan rabaa anigu de inaan ka shaqeeyo dhinacyada ayaka ugu muhiimsan oo dhinaca gurheynta dhinaca fursada dakhliga sida moolki suuqi inaan dhisno oo lagu talagalay dadkeena iyo in lacag la geliyo dhinaca waxbarashada dhalinyarada after school programs ka in la shaqeeyo school board ka iyo hay'adda park jardinoyinka sidii ilmaheenu u heli lahayn fursado ka fiican haddii ku haystaan oo nabadgelyadoodan laga shaqeeyo laakiin la siiyo siday wax ku bartaan ama haday rabaan jaamacad aadan ama haday san rabin fursada gacmaha iyo maartay maxay shaqaaleynta taasna waxa rabna
rabnaa inaan lacag gelino waayo hadeer duqan magaalada cusub oo aniga saaxiibkayaa iyo golaha deegaanka maamulka oo dad badan oo la dhaho dadka la dhaho progressives niman kale dhaho oo jecel in dadka ay hormariyaan waxa rabnaa inaan balan qaadiyadii ay sameey jireen markay tartamayeen inay fuliyaan oo ah in dadka laga tirada badan yahay dakhliga magaalada wax lagu siiyo sidaas sheegteen doqon magaalada ama mayorka cusub waa inaad saaxiibtiin waan dhalinyara ma u maranaysaa inay ku sahreyso galangalka u leedahay in bulshada Soomaalida wax loo qabanayo oo siibato horta anigu waxa kaliya aan codsaday markii aan xilkan hadda lii daari waxa ahayd inaan la wareego gudigan Ways and Means muhiimadan waxa weeye Ways and Means iyo budgetka magaalada waxa maamulo chairka Ways and Means oo anigu hadda ah iyo doqon magaalada doqon magaalada waa in aanu aan dooranayo codkeena ku soo baxay oo anigana saaxiibkay aad saaxiib isku dhownahay marka taas waxay ku siinaysaa awood fara badan inaad miisaaniyada dhinac u wareejisid dhinaca adiga dantaada iyo madanta sida u aragtay siyaasadeed oo aniga asagaas la wadaagno waxaana muhiim ah xataa in maanta qof Soomaaliya oo ah qofkii ugu horeeyay Soomaaliya la doorto magaalada Minneapolis haddana mar labaad qofkii ugu horeeyay la doorto haddana la wareego gudiisan u muhiimsan oo saar u awood badan taas laftiga dadkeena waxay u tahay dhiirigelin iyo inay ilmaheen xataa u arkaan inay wax maamuli karaan wax maareyn karaan kana mid noqon karaan maxay ahayd awoodaha ugu weyn magaalada iyo gobolkaba kaasi waxa uu ahaa Cabdi Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka Minneapolis waxa uu warramiyay wariyaha BBC da Maxamed Xaji Xuseen Shiine BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba. En wararka dalka Tunisia hadii aadna hal qof ayaa lagu dilay dalkaasi Tunisia xilli gudahan dalkaasi ay ku faafeen mudaharaadyo la xiriira dhaqaale xumada dalkaasi wajahayo. Shan qof ayaa sidoo kale ku dhaawacantay mudaharaadyo ka dhacay magaalada Tabora oo ku taala galbeedka caasimadda Tunis. Waxaana booliska ay adeegsadeen sunta dadka ka ilmeysiiso si ay u kala eryaan dadkii dibadbaxyada dhigayay. Charles Haverland ayaa ka waramaya waakan Maxamed Cabdiraxmaan oo soo jeediya. Muuqaalku baahay baraha bulshada ku wada xiriirto ee dalka Tunisia ayaa muujinaya nin dhulka yaalla oo u muuqda mayd. Waxa uu noqonayaa qofkii ugu horeeyay ee ku dhinta dibadbaxyadan ballaaran ee ka dhashay sicir bararka iyo canshuurta ay dowladda kordhisay ee dhaqanka sheekoodii bishan. Dibadbaxyada ayaa hadda ku baahay in ka badan 10 magaalo oo ku yaalla Tunisia. Waxa magaalooyinkaasi ka mid ah Sidi Bouzid oo ah meeshii ay ka bilowdeen rabshadihii 7 sano ka hor dhaliyay arrinta loo yaqaano kacdoonkii guga Carabta. Kooxaha u ololeeya isbeddelka ayaa doonaya in dibadbaxyadan ay isku xirnaadaan, ayagoo halku dhig ka dhigtay maxaan sugeynaa. Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu nala socodsiinayay warbixinta wariyaha BBC da Charles Haviland oo kasoo diray arrinta Tunisia. Wararka Soomaalida haddii aan soo laabanay dhageystay haddii aad maqli jirtay Hebel waa majaajilayste oo dadka ayuu ka qolsijiya maanta waxaan ku hayaa haweenay dadka ka hoysiiso. Maana la bishay Lamaran waa haweenay u dhalatay qoomiyadda Maxarada balse degan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaana shaqo u ah inay dadka ka hoysiiso. Qoomiyadda Maxarada ayaa waxay dhaqan u ah in dadka marka uu qof ka dhinta qoyskaasi uu soo kireysto qof dadka ka hoysiiyo si loogu murugoodo qofkii dhintay. Haweenaydan arintan ayaana shaqo u ah oo ay lacag ka raadsataa. Wariyaha Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam ayaa haweenaydaasi la kulmay oo weydiiyey marka ay arintan bilowday iyo sababta ku khasabtay. Waxaan bilowday aabaha inaan uu dhintay hooyadayna way iga dhintay ninkaygeena wuu igi dhantay kaa dabadeed baan ooyay. Sidaad ku baratay adigu in dadka lagu ohiyo waa dhibaashadaydii iigi baryay. Marka imisa lagu kireeyaa inta badan? Inta badan 400 riyaal baa la siiyaa way ooyna. Marka qofki intaa la soo kireeyo uu ooyayo waa goorma? Ma kolku ruuxu dhintaa ma kolka la xabaalaya waa goorma? Goorkii dadka dhinto marka caas intaad tago bas hagala ooyaya kaa dabadeedna saddex diid dharaarood waa la ooyaya kaa dabadeed ma yaallo. Mar keliya miyaa? Waa markaa dhibanaya oo aaska la tagaya maahine ma jiro. Marka la aaso lima yimid ooyin ma jiro. Marka adu hal marun baad ka ohinaysaa dadka? Bas hal marun baan ooyaya. Dadkoo dhanna halkaa marbay ku wada ooyayaan? Haa. Maxaad adeegsataa oo dadkan ka ohinaya oo tusaale ahaan anigoo kale sideed iga ohin kartaa? Waxaan ku ooyin karaa waxaan sidee u ahaa waa la ii sheegayaa sidee dhintay siduu ahaa imisa caruur buu hayaa intaan iri waan kaa dabadeed maga oodi intaan la ii sheego bas sidan ooyaya. Marka waxaad sheegsheegaysaa dadka caruurta magacoodii islaanta magaceedii sidii raganimidkiisii saasaad ka shakaynaysaa? Waa sidaa. Marka ma nin la heli karaa baad odhanaysaa miya?
ها لهلي كرميه دددين بنت ما لهلي قال لكن هذه مرك محاك ودرنا يا دك قاركود واحد هان ما عندها بس بس لسك مريا سيدلو أويا مرك محاك ودرنا يا أو سيدك مسك هذا وين سيدك هلي سام وحن حاسوسيا حاس كيجي إيجيل بان حاسوسيا حاس كيجي دنتنا خليجي عن شوغا ده مركو دنتي وان أويا يد مرك حاسوس تاس بقلبي إيجيل نسا مرك سات بدك كسيدين نسا قلبي كيجي قال يا هرب من ديجي يا حسوستي إيه هرب من ديجي بروحان ربع وحير سددتك أدوه هسه هاي دتك إدل مركد من يا وان أوي يا وانك أوي سين يا لكن ريرشي تكاو أصلي بدار سوق جاره بدار أو إنت هيدو وا أورجينال dabcan waa shaqo xisa badan qof kastaana noloshiisa sida uu maareeyo isaga ayaa yaqaan ee dhageystayaal ayaa raayigooda soo dhiibanaya oo sheekadan xisaha badan ee haweenidan dadka loo kireysinay kooyisiiso ka soo hadlay waxa kamid ah xamdu muuse oo jooga baran waxa uu leeyahay oo wax la yaabo haweenidaasi loo kireysto inay dadka laga dhintay kooyisiiso qofka laga dhintay isaga ayaa iskiisan u hin u cishan karimayd uu yar dhageystahaane laakiin waxaan qabaa inay dhaqaale un adkeeshid ay sida u sameeyneyso maxamed faarax oo jooga muqdisho waxa uu leeyahay waxaan aad u la yaabay haweenaydaas loo soo kireysanayo inay dadka kooysiiso waana dhaqan iyo dareen aniga igu cusub aad ay u maasiinayga saashraayigooda soo dhiibanaya aan waan gartay in magaalada muqdisho waxa markii ugu horeeyay muddo 27 sano ah ka dib ugu soo laabtay fanaanada caanka ah ee Fadumo Cali Nkrumah oo qurbaha ku noolayd tan iyo markii dagaalada sokeeya ay xamar ka bilowdeen sanadkii 1990-kii Nkrumah ayaa si weyn muqdisho looga soo dhaweeyay iyadoo intii ay joogtay ka qayb gashay bandhig faneedyo lagu taageerayay nabadda sidoo kale Nkrumah waxa ay booqatay tiyatarka qaranka oo ku burburay dagaaladii sokeeya iyo radio muqdisho oo muddo dheer ay ka shaqeynaysay in wariyaha BBC ee muqdisho Ibrahim Maxamed Aadan ayaa la kulmay Nkrumah waxa uuna markii hore weydiyay wixii ay kala kulantay muqdisho 27 sano kadib muqdisho waxaa lagu mid barwaaqo iyo khayr iyo basbas iyo nabadgelyo iyo qurux iyo soo dhaweyn iyo dadkii aan u hiloobay ayaguna ii hiloobay muqdisho goobta kugu dambeysay muqdisho waxa ay ugu dambeysay 1990-kii January 1st baan ka tagay oo markuu dagaalku bilowday ha muqdisho sidee oo akad maanta ka tagaysay muqdisho maanta ka tagay muraayad baa akad sawirna ma hayo lagu ma sheegi karo hadda af aan ku dhaw ma aqaan maxaa jira inkastoo ay dhibaatadan waa dhibaato dhacda adduunka oo dhan ka dhacda meeshii dagaalka dhacday burbur baa ka dhacay waana burburta haddaad soo laabatay muqdisho maxaad ku aragtay waxaan ku arkay dad isjecel dad fiican dad qurux badan guriyo cusub sida waad iska garanaysaa meel dhibaato ka dhacday bartu dhibkeeda weylaa laakiin muqdisho way soo noqonaysaa wayna soo noqotay dadkii aan la kulantay dadkii aad jidka ku aragtay wajiyadooda iyo nolosha maxaa kaaga baxay waxaa iga baxay dadka markaan is aragno farxad markay i gartaan boqolkiiba shan un bay garan kartaa ilaan dad yaryar baa kacay adigu waa garan kartaa qof 27 sano ka hor cunugii halka sano jiray oo maanta 30 jirka ah i garan maya laakiin magacayga markay maqnaan lakuma waay farxad bay igu soo dhaweeyaan qosol bay igu qoslaan anigana mararka qaarkood waan ooyaa waxaan ku ooyaa yacni dadkaygii iyo dadkayga oo aan jeclahay iyo hanyoonka ii soo hanyo adduunka markaan marayo dadku ima yaqaanaan laakiin halkan waa la iga yaqaan marka sidaa daraaddeed aad baan u jeclahay waxaad caan ku ahayd wixii dagaalada sokeeya ka dambeeyey heestii dib baa loo noqonayaa 2000 bay ahayd 17 sano ama 18 sano ayaa ka soo wareegatay maantaad soo laabatay farqiga maalinta aad heesta qaadaysay iyo maanta rajadii allahada in rumowdo heeskan wuxuu waa rajo in dib loo soo noqdo waana la soo noqday boqolkiiba 90 soomaaliya waa soo noqotay soomaaliya way horumaraysaa way kuftay way kacday soomaaliya waana kici doontaa for good erayada heesta maxaad naga xusuusin kartaa waxaa la yidhi inaan dibal lagu nagaan oo qurbaha naxariisa oo ninkii nacasaa ogeyn dalkaaga adigu unbaa garan karta
hadda waxaa dana ku jir bayd kale oo leeyahay nabarkii waa loo bogsaday oo naciibshii waa la tiray shaydaanka la naarayay oo dib baa loo noqonaya waxa weeye dadkii daqaradu kala gaareen oo dagaalkii sokeeyo dhacay waa laga buskooday ilaahayna waxaan ka baryay inuusan nagu soo celin ayna soomaaliya ka buskooto anigana waxaan ilaahay ka baryay maalin maalmaha ka mid a meesha layga jeclaa oo layga yaqaanay inaan tago heeskii dib baa loo noqonayaana waa ii dhabow fanka muddo dheer baad ku jirtay warfaafinta soomaalida raadio muqdisho ayaad booqatay tiyaatarkiima hube inaad tagtay maxaa kaaga baxay wallaahi waxaa iiga baxay horta meesha keliya oon ka naxsano oon ku ooyay tiyaatarkiiba ahayd golaha keliya oon iskugu nimaadno oo caanka ah oo nala ku yaqaano rugtii fanaaniinteed hameenkay kaa jajabtaa taa subaxdii baad intaa iska timaaday baa waxaa kaa dhacaya jajabka iyo oo runtii xalay iyo xoogaagii aan stresska aan qaaday meeshii aan ku farxi jirno oo markaa iskugu nimaadno aad bay u farxuntahay waxaana rajaynayaa inay qurux badnaato dowladda soomaaliyeedna waxaan ka baryayaa in la dhiso tiyaatarka iyo agagaarkiisii si noloshii kolba soo noqotay ay u dhawowdo waxaan tagnay raadio muqdishow anigu waxaan ahaa fanaaneed haddana waxaan ahaa oo mararka qaarkood wariye oo kale barnaamijkii imaqashay ee madadaali baan sii dayn jiray marka dee rugtii fiicnayd oo quruxda badnayd oo aragnay aan arki jirnay unbaan dib u tagnay inkastoo ka dhagaystay hees aan qaaday 69kii baan leeyahay habeenkii kacaan ku dhashay fanaaniinta waa beri oo markaa la dhihi jiray raadio muqdisho qaarkood ayaa dee markii dowladdii kacaanku yimid baa habeenkii ugu horreysay waxaad ma soo geli kartaan anigoo ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed fanaaneed ah oo ka imid ku jiray baa nalala yaro annagaa raadio muqdisho u nala geeyey heeskii aan habeenkaa ka qabtay allahu naxariis oo iga qabtay nin la dhihi jiray faarax sendiko allahu naxariis oo injineer ah ayaan waxaan idhay xasuustii codkaygii yacni qofku waa duqoobay hadda had markaas laakiin si yar baan uheysan jiray marka xasuustii wallaahi raadiyaha iyo dadka iyagii iyo wixii la yaqaanay unbaan soo aragnay waana ku faraxsanahay fanaanada caanka ah faadima cali nakruma waxay u warramaysay wariyaha b b c da magaalada muqdisho ibraahim maxamed aadan kadib markii 7-20 sano ay ku soo laabatay muqdisho dhegeystayaal haatanna wararkii sboortiga waxaa diyaar u ah maxamed cabdiraxmaan oo haatan istuudiya ila fadhiya mahadsaned geelle dhegeystayaal subax wanaagsan xalay waxaa la dheelay kulankii ugu dambeeyey ee wareegga saddexaad ee koobka efeega kaasoo dhex maray kooxaha brighton iyo crystal palace guushana waxay 2-1 ku raacday brighton goolka guusha oo ay brighton dhalisay daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta ayaa waxa u dhaliyey glenn mare Now then, he's talking to the official to see whether there was anything there in the build-up that was wrong. And the answer to that is, it's all clear. Goolka oo u muuqday mid shaki leh ayaa waxaa caadi ku tilmaamay oo aan dood gelin tababaraha Crystal Palace Roy Hodgson. Isla xalay waxaa la sameeyey isku aadka wareedka afaraad ee koobka efeega. Kulamada ugu adagna waxay dhex mari doonaan kooxaha Liverpool iyo West Brom, Yeovil iyo Manchester United, Cardiff ama Mansfield waxay marti gelin doonaan kooxda Manchester City. Caawana waxaa la dheeli doonaa ciyaar loogu soo baxayo finaalka koobka EFL ama Carabao Cup. Ciyaarta waxay dhex mari doontaa Manchester City iyo Bristol City. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa tilmaamay in caawa uu safi doono koox adag oo aanu dhayalsan doonin Bristol City oo tartankan ka reebtay Manchester United. Xasan mahadsanid maxamed oo nala socodsiinayay wararkii ciyaaraha ee ugu dambeeyey xalay iyo haatan dhegeystayaal waxyaabaha noosa socda ka mid ah lacagaha onlineka laysugu diro ee dadku ay ka faa'iidaystaan gaar ahaana kuwa reer Uganda oo macaashaya ka qaybgal barnaamijyada laanta af soomaaliga ee b b c oo noogu soo dir fikraddaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message telefoonka nambarkiisu yahay 4-4-7-7-8-2-9-9 kadiba waxa ay kula tahay b b c soomaali wahgaag lacagta qaabka onlineka la isugu diro sida bitcoin ayaa soo jiidatay dareenka caalamka waxaana wadamada afrika qaarkood ay dadku arkaan in qaabkan uu yahay qaabka ugu fudud ee lagu ganacsado lacagana lagu samaysan karo islamarkaana la isugu diri karo dalka uganda dadka ayaa lacagahan u arkaa kuwa qofka si dhaqso ah ugu taajiri karo oo uu dhaqaale ku heli karo balse ma ahan qaab faa'iido oo keliya leh
waxana jirta khasaare lagala kulmo sida ay ku soo warramayso wariyaha BBC da Catherine Bayuranga waa tan faado macal abu kar oo soo jeedinaysa waxaan ku suganahay guri yar oo ay leedahay Bisa Kware oo ku yaala magaalada Kampala waxayna ii shubaysaa koob shaah ah waa 30 sano jir ku takhasustay cilmiga tiknoolajiyada oo markastana waxa ay ka fikirtaa sidii ay ku sameyn lahayd lacag dheeraad ah waxa ay isku dayday inay sameeyso ganacsiyo kala duwan sida iibinta dharka haatanna waxa ay u wareegtay ganacsiga online-ka ah I invested in Bitcoin in September. Waxa aan maal gashaday Bitcoin bishii September ee la soo dhaafay. Waxa aan ka faa'iiday lacag dhan $100. Waxa aan arkay in qiimaha uu kor u socdo. Waana waxa aan raadinayay oo waxaan doonayaa in lacag badan aan meel dhigto oo aan gaari iyo dhul ku iibsado. I'd like to buy a car, I'd like to buy land. Bis waxa ay sheegaysaa inay ogtahay in qiimaha lacagta online-ka ah ee Bitcoin uu hoos u dhici karo. Balse ilaa iyo haatan ma aysan la kulmin caqabad ka niyad jabisa hadafkeeda. Waxay sidoo kale sheegaysaa ka hor inta aysan ku biirin Bitcoin inay si fiican u baratay qaabka looga shaqeeyo. Telefoonada gacanta ee mobile-ka loo yaqaan iyo isticmaalka internetka ayaa dadka reer Uganda u fududeeyay inay isticmaalaan lacagaha online-ka. Wadooyinka bartamaha magaalada Kampala ayaa waxa ku yaala maqaayadaha ay dhalinyarada fariistaan halkaas oo ay ku isticmaalaan aaladda internetka ee Wi-Fi loo yaqaano iyadoo ay dhalinyaradan qaarkood ay ku hamiyaan inay ku biiraan mowjada lacagaha online-ka si ay taajirin u noqdaan xitaa hadda waxaa la furay goobo lagu barto sida looga macaasho Bitcoin iyo lacagaha kale ee online-ka ah. Alright, that is Bitcoin US dollar. Okay. Martin Seruga waa mid ka mid ah dadka ka shaqeysta lacagaha online-ka ah. Ilaa 10 qof ayaa soo xaadirtay casharro ku saabsan Bitcoin-ka oo isbuuc la ah. Waxa uu leeyahay in kastoo dalka Uganda ay ka jirto shaqo la'aan baahsan haddana dhalinyarada ka soo qalin jabisa jaamacadaha waxa ay u noqon doontaa waddo u furantay oo ay lacag ku sameeyaan. If you don't have factory jobs and you don't have corporate jobs, haddii aadan haysan warshado iyo shirkado shaqaaleysiya dhalinyarada ka soo baxa jaamacadaha, marka mashruucan waxa uu gali karaa beddelka taas. This is an alternative. Balse waxaa jira hal qof oo fasalkan wax ka bartay, Jojim Dokero, wuxuu dhowaan ka soo qalin jabiyay jaamacadda, waxa uuna bartay maadada dhaqaalaha, waxa uuna raadiskeeda ku jiraa shaqadiisii ugu horeeyay. I lost everything. I think it was within like 2 hours. If it's a loss, it's a really loss. If it's a profit, waxa aan lumiyay wax kasta. Waxaan u maleynayaa waxa ay ahayd 2 saacadood gudahood. Haddii ay qasaaro ahaydna, xaqiiqdii waa qasaaro. Haddii ay faa'iido noqotana, sida hadda ka hor film aan ka qayb galay, oo aan ka faa'iiday $200 anigoo sariirteyda saaran. $200 just on my bed. Bankiga dhexe ee Uganda ayaa dadka uga digay ganacsiga lacagaha online-ka ah. Waxa uuna sheegay in ganacsigan loogu talagalay kaliya dadka u awooda inay ka soo kabsadaan marka khasaaro uu dhaco. Faadum Cali Abukar ayaa u maasantay inay la socodsiinayso warbixinta wariyaha BBC da Catherine Bayuranga. Inta aanan hawada isku macsalaameynin, qodobada warka caalamka ugu door karan waxaa ka mid ah Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed oo wada hadal uga bilowday tuulo ku taala aagga caagan militariga, waana wada hadaladii ugu horeeyay muddo 2 sano ka badan. Waxayna ka wada hadlayaan sidii ay Kuuriyada Waqooyi uga qayb gali lahayd ciyaaraha Olombikada ee xilliyada qaboobaha. Idaacaddii oo Axmed Badar soo saaray, anigu Xasan Cali Geelaan halka idin kala socodsiinaya, waa naga intaa tan iyo 2 duhurnimo hadduu eebaha awooda idmo waa BBC-da oo idan leh sidaas iyo nabadgelyo.